مهدي محمد قوليد خضر حرد اسكول بوليسي اي مقالات المقدشة وحا قرد وكاد عد دورشاد وكورسي قوه الرئي اقولها الشعب تعسقه دقان دورشاد وستيتاي قبلاد وقوي اللوية غاية سومالي اللان كورسي قوه الرئي اقولها الشعب كاي وحا كتر تمين رئيس وسائر كوبيغان كحكومة دفتر راك السوماليا مهدي محمد قوليد قدر اي مشتاق ابراهيم يوسف وحا نساقاش اي تضبع تكون قوليس مهدي محمد قوليد قدر halka mushtaq ibraahim yusuf ay heshay saddex cod oo kaliya wasaaradda xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa waxa uu noqonaya loona diiwaan galay xildhibaanka koowaad ee golaha shacabka ee maanta la doortay waxaana soo isbixi kara oo hambalyeed iyo cambaareed iska soo horjeeda ama dhalil iyo ama isxareerayaala dhanka kale biixi iimaan xiga ayaa loo doortay xildhibaanka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad biixi ismaan xiga oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad ee dhowaan doorashadiisa ay tahay gobollada waqooyi xildhibaan biixi iimaan xiga ayaa helay 91 halka musharrixi la tartamay cabdiraxmaan ismaaciil uu helay sagaal cod oo kaliya waxaana halaa hal cod oo ka mid ahaa codadka 101 erga ee codaysay biixi ciimaan xiga ayaa noqonaya xildhibaankii labaad ee ku soo baxa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya doorashada kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guuleystayaasha kala ahaay mahdi maxamed guuleed qadar iyo biixi ciimaan xiga wadarta codka xumaaday ee halaabay waa hal waxay heshay marwo mushtaaq ibraahim yuusuf saddex cod sidoo kale waxa uu helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 marka isagaasi uu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharax ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi waxaan leenahay hambalyo saasaan natiijadii aan ugu dhawaaqnay assalaamu alaykum ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala in nagu simay in doorashadii golaha shacabku si habsami leh oo rasmiya ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 10-bishii 12-2020 waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horeeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilena inoogu agaasimay doorashadan waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyeynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay eena dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muuse maxamuud jiisow muqdisho